بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وحديث كي سديد يطبنات إعانو تلقلني بشهر رمضان عن معادة رضي الله عنها قالت سألت عائشة رضي الله عنها فقلت ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ فقالت أحرورية أنت؟ قلت لست بحرورية ولكني أسأل. قالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. حديث كان وحديث بخاري ومسلم أي ورينيان أحكام مهم أن أي كجرته كود اللي رهدو معادة أي وحي هاي عائشة أيان أو إمت وحانا ويديي تري قبضا مركي ديق عادة أه أو كردعه محاي صلاة دا أصو أي سن أصو قلينين أي صونك أي أصو قليني صح صلاة دي ما صو قليني صح لكن صونك وي صو قليني صح سببتا أي كردع دي محاي تهي عائشة مركة وحا استري وقف سؤال مدح أضايق أهوضا وأن حق دون أهين مركزة وحي كتري ما واحد هاي بدعدي دجند ماشى اللي راح حرورية خوارج تأهيد مركزي ترمية ما هي ولدس بدعدة أه سؤال حقا أيان دون يا أي علم كرارسي سبب كان ربعنا أو بعده عايشة واحد كتير وأن لا فرق تري هدي أو سيدا سعيد عضو ليج ونقول على بشر رمضان صلاة دينا سوق الله إنه نلا ما أمر تري أي واحد نلا أمر تري سونك إنا سوق الله إنه عدة أمر يساهنا والنبي عليه الصلاة والسلام مرهد دي مركة قبر دي و... أي عادة دي كرد عضوه صنك واللغة رباه لكن صلاة دي لغة مرهبه وأن حريس إلهي أفدي يي و صلاة ده دي اللي رهد سوق الله أيضاً صلاة دي هرو فرح بدناد أن سوق الله ما داب مالين كي وشن صلاة دي كتغيسو أي مركة استوى دي عادة دي كو إمالها سيادر تيد صلاة دي واللغة فدو دي اللغة ماله لكن صونكي ما دام او بريي يري هي سند كنا هل مر يهي وي سو قلينيسا حدبا مركي غبدا او سدا صونكو اوغ تاغو او اي سو قلينيسو ان وها جيرتا سؤالا سو نقنقدا مثلا با غبدها قيب وهي ويديان اما قف كاستا او صون قلا لو ليهي ما دام رمضان كا بعد ان لا صومو شوالكي لخدي ودا عهد ان لا صومو اي سنه تهي waxay dadku waydiyaan ma ka dhiga kara soon qalla ah oo ajirkii ma helaya aan su'aashaas dhowr jeer aan la soo waydiyo nacam soonkii qallaha ahaa qofka gabadhii caadada uu uga tagay ha ahaado ama qof si kale uu uga tagay ha ahaado lixdi wadaca hadii aad soontid soon qalla aad ka soontid soonkaagii waa ka gudmayaa oo qallihii wuu ku dhacayaa wadaci ama maratay shawaalkii lixdiisi ajar koodna waa uu ku soo xasilaya aan laakiin waxa la rabaa qallihi inaad niyeysatid ee aadan sunno kaliya aad u niyeysan macnaa sunnadii hadaan niyeysatid wadaca had ajar sunku ma soo xasilaya qalla haddad sunnadii wadaca ama sunnadii shawaalka aan niyeysatid lixdi shawaalka qalla kuma soo xasilayo laakiin haddad qallihi niyeysatid oo waxa aad soomaysaa qallihi ka dhigatid waa ay ku soo xasila qallihi waa ku soo xasilaya ajarkii shawaalkana waad helaysaa sidii qofkii masjidka yimaado taxiyatul masjid laga rabay haddii uu salaad kale waqtigeedii galiyaba ay ugu dhacaysay marka weliba waxaa la yiraahdaa qofka haddii uu soonkiisa ola kac uga tegay oo uusan cududaar uga tegin sunno kale iyo inuu soomo looma ogola waxaa waajib ah in uu dadajiyo oo qallihii faradka ahaa uu dadajiyo marka meeshuu sunno ka soomi lahaa shawaal ah inuuba faradkii dadajiyo ayaa qofkaas waajib ku noqonaysa waxaan kaloo rabaa masalada kaloon rabaa inaan bidhaamiyo waxa weeye gabdhihii markii oo soonku uu ramadaankaas ka tago oo uu ama daahir ayagoo ahaynuu ka tagay ama qof kastoo ramadaan ka tagaba waxaa la rabaa intan bisha kale ee ramadaanka la gaarin inuu qofku iska soo qalleeyo soonka labaa loo kala qaadayaa inuu qofka uga tagay cududaar iyo inuu uga tagay
cududar la'aan oo ula kac uga tagay. Haduu cududar la'aan uga tago qofku degdeg inuu ku qalleeyo waa waajib, inuu dadajiyo waa waajib. Laakiin haddii cududar la'aan uu uga tagay inuu dadajiyahay waajib maahan, waa sanadko dhan waa u furan tahay wadadu. Inkastay fiican tahay dadkii qurbihii iyo jooga marka oo maalinkii gaaban yahay inay iska qalleeyaan soonka, ama ay marka isniintii iyo khamiistii ay soomi lahaayeen inay faradkii qallahaha u niyeystaan si faradku uga dhaco. Marka haddii sanadkii kale ee ramadaanka ahaa la gaaro gabadhii horta, ama qofkii soonka lagu lahaa inuu sanadka kale gaarsiiyo isagoo awood u lahaa inuu soomo, ma u bannaana xaaraanay ka noqonaysaa. Haddii marka ay dhacdo qofkii inuu gaarsiiyo soonkii ramadaankii kale inuu gaarsiiyo asagoo cududar aan haysana, yacni intaas dhexe soo soomi karay, hadduu rabo marka hore cududar uga tago, laakiin intaa dhexe asagoo awood u lahaa inuu soo qalleeyo, haddii ramadaankii kale uu ku gaaro, horta qofkaas dembi uu ku dhacayaa. Midda labaad, ramadaankii inuu soo qalleeyo laga rabaa, ka soo tegay. Waxaa kaloo laga rabaa maalin kastana koobar raashina ayaa laga rabaa, maalin kastana koobar raashina ayaa laga rabaa. Haddii ramadaan kale haddana uu kusii gaaro isagoon soo qallayn, soonku waa sidiisii ma badanayo, waxa weeye waa maalmihii intoodii ahaanayaan, laakiin raashinku waa sii dhabal jibaarmaya. Oo meeshii sanadka hore hal koobba laga rabay, maalin kasta hadda laba koobbay kugu noqonaysaa. Waya takararu lmuddu bitakaruri siniin, mudka raashinka waa uu soo laalaabanayaa sida maaragtay sanadihii soo laalaabadkooda kusoo laalaabanaya. Soon saddexaad hadduu kugu gaaro adoon weli qallayn, maalmihii intoodii ahaanaya, hadday lix beri ahaayeen lixdoodii ahaanayaan, laakiin raashinku waa sii soconayaa. Ma sanad kastaba koobar raashina ayaa ku biiraysa. Marka masaa-ishaas inay u dhug lahaadaan weeye, oo dadkii soonka uu ka tegay ay sidaas ugu dhug lahaadaan, gabadhii uu maaragtay iyadoo caadada qabta ka tegay, waa inaysan soonkeeda iska gaarsiin bisha kale ee ramadaanka kale, waa inaysan iska gaarsiin. Qofkii si kale cudura uga tegay, xanuuna uga tegay, safara uga tegay, ama maaragtay cillad kale uga tegay, waa inuusan iska gaarsiin. Masaa-ishaas waa sidaas ay aada iyo aada u muhiim tahay. Marka maalmihii soon sunna aada soomi laheedna, haddaad qallihii u niyeysatid, qallihii waa kuusoo xasilayaa. Taas inaad ogaataan wey, masaladaas aada ayaa loo weydiiyaa, qallihiina waa kuusoo xasilayaa, ajarkii sunnadana waa kuusoo xasilayaa. Masale waxaa jirta marka dadka ay weydiiyaan, haddii masalanba maalin jumca uu ka bilaabanayo shawaalkii, ama sabti uu ka bilaabanayo, ama axad uu ka bilaabanayo, dadka qayba aaminsan inaan la soomi karin, soonka waa bilaabi kartaa shawaalka ah maaragtay, ama qallo hadday ku ahaad maalmahaas waa bilaabi kartaa. Marka la diidayo maalmahaas keligood inaad soontid, waa soon sunnahood la fiirsatid adigu. Marka ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo, masaladaasna waa sidaasoo soonkii gabadhii aan daahirka ahayn way soo qallaynaysaa, laakiin tii oo salaadii ma soo qallaynayso, ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka fududeeyey. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu marar badan inay yidhaahdaan ilaahay ragga ayuu nooga eexday, ilaahay saas wey, masaa'il badan oo kumanaan kuna jirto ayaga ilaahay uu u fududeeyey. Marka ha ogaadaan taas, wax badana shareecada islaamka u fududeysay aysan u arkin dhanka, oo markaas masalada dadka reer galbeedka ay u sheegayaan kaliya yaysa dhageysan. Intaas ayaan kusoo koobaya, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.